halkani waa raadiyaha TV-ga ana isoo fiirinay markaas kamerada fiirinay markii soo dhees kamerada fiirinay halkani waa raadiyaha TV-ga City een waxa ku soo dhawaatan barnaamijka dabaala aha oo aan aga hadlayno farsamada taageerada kala duwan marka barnaamijku maanta waxa martay nooga een Cabdullaahi Xuseen Sheekh Cabdullaahi Xuseen Sheekh oo barnaamijka maanta martay nooga ah oo dabaala aha ay Cabdullaahi ku soo dhawaa City FM sanad TV shaqo wari اولا magacaygu buux waa Cabdullaahi Xuseen Sheekh Dali Cabdullaahi Zey laakiin dadka waxay yiraahaan engineer Zey een shaqadeega waa faryaamo sida dadka ay ka warhayaan marka waxaan aad u jeclaa shaqada faryaamaha waxaan soo bilaabay markaan runta ka hadlay een 2006-kii ilaa hadda waxa ku gudbi jira een waan isaga filinayaa waxaan qaldi ka sameeyay qaldi shaqadan waqtiga aad ku soo biirtay iyo daawayaashu daawanayo oo sheeg in muhiimadda ay xamaasan tahay aan tan waxa xibrad horta cidka xoogaysan male waxaan ku soo biiray shaqadan 2006-kii ilaa hadda gudaha ugu jira gurigii hore iyo 2006-kii lisaa ay ku aan isku mid ma ahan hor waxa la dhis jiray 2.8 hadda waxa la dhisaa 4 mitir iyo bar marka farq weyn u dhaxeeya gurigii hore iyo gurigan hadda la dhisaayo 2021 kan waxa la dhisaa 4 mitir iyo bar dhirka oo kor hadii la dhahay midka hore waxa la dhisi jiray 2.8 2.7 sax marka hadda waa la ilbaxay wixii hore waa la ilbaxay muraal ahaan oo October 4 ahaana tiirka lagu lamaalinaa haa midkan hadda ujeedid isbaagadan dhabar xir ah la dhahaa guriga toosinaysa xarkan ay toosinay hadda guriga aan dhisaa wuxuu taagan yahay 3 mitir iyo 3 wuxuuna ku yaalaa shaqada guriga markay socoto tiirkii oo guriga hooshiisii waayay uga adkeena cabirka guriga waa macnaha cabirka guriga aad iyo aad soomaalidu waxay dhahdaa faryaamaha ninka faryaamaha macalinkiisa isbaagada waa haa isbaaga la baashan gacanta ku haysid baashan la'aanteeda cid shaqay karta maale magacaaga badan ay leedahay waa soomaalida iyo aqaan isbaagayo magaca kale may leedahay magaca kale ma laha italiyaaniga keen isbaago isbaaga leh waa chinese isbaago soomaali isbaago waxaan dhihi karnaa laakiinse anaga dadkeenaan rajoorka ama comforta xarig waa dhihi karnaa xarig haa laakiinse isbaago magaceeda isbaago teeda kale waxaa kale intan ku sheegaa isbaagada ninka fundiga ah ninka faryaamaha ah iyada u macalinhawshan iyada u macalina waxay iyada sixin dad xisixi kara ma jiro labo kabiir waxaa u ahaa mitir mitirka u laba ah mitir la'aantiisna ma la shaqayn karo haa marka labadaasaan ku shaqaynaa anaga isbaagadan iyo mitirkaas inoo macalina marka hawshan marka muhiimadeeda ka waran mar ma jirto oo caqabado ay kaaga timaado haa caqabaa ka imaaneysaa waxay ka imaaneysaa ninka guriga u dhisaysid waxaa u dirsanaysaa agabkii wax kasoo kala yarayna isagoo dantiisa fiirinayaha way iga soo harayeen uu kaloo leeyahay materaalhii u dirtid wax buu kasoo reeba markaasuu leeyahay waa kasoo haraya waxba igu badanaysaa caqabad weynaa ka imaanayso dib dambaa suuqa loogu laabanaa alaabaa go-ayso caqabad badan waa la kulanaa mararka qaar laakiinse uma badni inay caqabad timaadaan hadda waa la ilbaxay sidii hore lama aha adiga oo injineerka ah suuqa aadaayo waxaad doonta soo rara lagu dhahaa marka shaqsiga guriga loo dhisay suuqa adaa tegi adaa xisaabtii adaa soo tirinaysaa wixii oo kooban a kusoo dira si fiican adaa soo gadinaysa wixii kaa dhinaado haddana u noqonaysaa ila anaga practical annahay qalin kuma baranan inta badan rajoor waxay ku sameeyaan practical gacanta waaye waxaan ku darsanaa inta badan extra adiga guri oo guri badan ma jira hadda oo wax nagu yaraadeen ilaan maalinba maalin maalinkii dambe waa sii ilbixaysaa haa waa istaraysaa inaad wax ku darsato marka 300 dhistay xisaabtii waxaa kaa dhinaaday 10 steel hal lagaajo ama 2 oo meesmuraale oo October 4 ah marka kaleento dhisaysid haddana labadii aa kusii daraysaa
marka sidii boos isku nima oo isku timaado isku keen ha marka caqabad kale mugu qabno shaqadan in mid waa wada shaqadan si fiican 18 sano 18 sano wada 18 sano sax anda anda ka shaqeynaa faa'iidada ka waran dadka daawayaasha ku daawanaya faa'iidada shaqadan faa'iido weyn leedahay iday leedahay dadka ku daawanaya shaqada ha faa'iido leedahay horta xifrad waa cid ka qaadanaysa malo hadda duqooda gudka la galaayo حسيت نماني دت كلام سوق كعنا يعني سنة ب جيلان سو أن سوق كعنا أو لبس سنة لغو برتا إيدا نكي سيدا دب لبس سنة وا لبس سنة دب برمي سوا لبس سنة ومسك هذا دوا فونت قف دمينا تاع ها لبس سنة نكو حال الربا نو ما علنا هلا فسح ودو أرضي لبس سنة هلا فسح لكن دتو عايز كجر موجود دت لا هجر مدمين يعني كاسو كل حكو جرا شخذن afar sano shan sano mana waxa fiirna jornatiga ninka waxa loo baahan yahay marka wax barnaa inuu hamiyo inuu gaarayo wixii oo Soomaalidu waxa jira dadaalaha uu gaara inas hada fiican lahaado ha laakiin sadu fiirna jornatiga maanta $8 lagu siimo ha okay $8 waligaa isku xuraba inuu shaqaal la ahaado ana shaqadan baro hawshan waxaas ku midow maya ma ku jirtaba waxa hamigiisa ah kan kabe waa ka weynaa muxuu celinaa sidid tobanke oo ka rabaxash sididiisa la toora dib dambe subaxdi hadan sidoo kale aan soo laabana $8 la toora marka waa jiraan dad oo hadda maxay dhahaan 2-2 laakiin sama tilmaamayo dad aniga iga horeeya hadda aniga oo engineer sanaa waa jirtaa marka waxa waa ninka hamigiisu gaaray ana waxaan jeclahay ha aniga markaan shaqadan galay tu sikiski mechanic anahay mechanic waxaan isaga dhaafay waa shaqo culays mechanic oo birta aan mechanic birra cagaf ha cagaf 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 ha marka waxaan arkay in daal badan inay leedahay dhibaato badan waxba lugt kaaga dhacayo dhaawaceedu saaxiib yahay marka nin oo Ibrahim Axmed nolol la lahaa maalin maalmo ka mid ah 2006 bisha 3 wuxuu yiri waxaan kaaga baahanahay in abtina uu yahay shaqadan inuu ku baro buriska aan wax ku bartay xataa weli ila hadda uu yeelaa midkan ma aha midkan waxaan haystaa sanad uu kaliya hayaa midkan sidii wax ku bartay ku yeelaa ha waa jecla dadna farsamada aga dhaxasho ha wajalaalay maanta in janis lacy laxso isurto wees in midkas aan idin tusiyo guriga wili u yeela marka buriskas asaga gacanta iga saaray masha Allah abaalkaas oo ahaa abaal uu galay Ibrahim nololallah laakiin dadka rajoor waxay u yaqaanaan fiidka ha macalinka oo macalinka waxay soo baxay macalinka buriskan buriskan ii dhiibi buriskan ku dhiciisa ha macalinka soo baray Ibrahim Axmed nololallah hadda uu joogaa taaniyan yoon iskuul oo nin lahaa ninka macalinka labaad ah isna gobolku uu joogaa uma badna laakiin sare Muqdisho waaye yaa ma kala shaqada hadda dadka la wada xubarnida arday aad adag xabarti shaqada in mudda ku soo dhigto ha arday wax xabarti oo shaqadan ka xabarti oo ka fa iyo smita ha boqolkiiba boqol waa jiraan hadda shaqaysanaya iyaga oo iska shaqaysana iriska dhacsanaya ha waxa ka mid ah nin la dhahay Cabdi Faarax Xasan Diir hakimta oo karni la dhahay oo kar oo kar isdin hadjiro maxamed aadan maxamed abdulqad maxamed aadan cali maxamed ali aro dad badan oo naga soo kacna shaqadan ha farsamada aan baray ana shakhsiyadeedii ahbo waa jiraan kuba kalena waa suga hadan nafta intay ugu jirto aan gudla ma galaayo hadduu ilaahay raado ha ani waxa idana ninkii inuu soo dhacsado intuu aniga dhilahay waxaan rabaa in ilmahaagi briskooda u dhicintii la dhilaa waxay idana inuu asaga dhacsado qub walaalaha intii daawanayso TV-gan oo la socoto waxaan jeclaalahay intii oo xifradan jecel inay ii yimaadaan diyaaran oo boqolkiiba boqol oo shaqadan ha dadka badan soo waxbartay oo magaalka shaqaysanaya ha aati aad u fasaxay oo meel level tag aan dhahay ku kalsoonahay haddii maanta aan ugu hadlayo dad aan meel ii jiro oo sidaas oo farta oo ka amraayo oo adiga oo dhex bartay ha aniga waxaan hadana adiga suu kalsoon adiga hoostada ka duulay ha aan birta meeshaas aad dhahay galabta meeshaas aad aan dhahay way far badan yihiin marka alxamdulillaah shaqadan waa shaqo aad wanaagsan xifrad loo ka dhumeynin
dadkooda xataa inay gacanta ka talinaysa markii baa adiga farsamadan farsamayn go'a badii mo ha hada farsamadan waxa way magaceeda carpenter carpenter la ha marka farsamayn kale tan mid ka duwan farsamayn kale baa taqaan wa ha ha haa mid ma farsamayn farsamada kale oo qaan waxa jirta in lagu horfiin mid la dhahay horfiina sidii albaabada oo boonyada la sameeynaayo oo extra oo dabaqada la geliyo waxa kale inta aan qaana sariir haasti loo sameeyo taasi la warafeena waay laakiin midana aad ugu takhasusay carpenterkan aad u jeclahay hawshaana hawshada aad u baahan haa hawshaan aad u jeclahay laakiin hawshaas kan loo qaban karaa ilaa muddoon ku soo jiraydan waxaan ku jiray 2 sano koo 10 kan carpenterkan aan ka shaqeeyaa xoogtana saara briskiga tan ugu jira taas mar markii itimaado kaliya sanduuq sameeskas iyo waayigana markii soo buudo kalanta haa ma inta kale mid aan ku jecel carpenterkan aad u jecel tahay jowhar aad maashan joogna jowhar caasimada ma tirsadeen irshabeela guriyo badan waa ka dhistay haa adeen caabudu kulmisan aad caan ugu ahay aniga rer kulmisan ahay saddex qayb qayb waa dhisay hadan isfahanineynin haa saddex qayb qayb waa dhisay caabudu kulmis أنت وذاك مرمر بان هذا لا قصص ومو بتني إيش هيك قصص وبود مركز شغلة ها ها لا معمل لا معمل أت أتي أت معمل لا معمل بدن سفعا سفعا تقولين واجرا تقولين حتى ولا غيره سيد بناني باري هذا دي ما قاعد وين هي وفرصة ما ده في عنده تقولوا البوا الله قصص ويرنا ودم بهذا البوا رمي الله مساعد أنقصوا ليش وعبر كيس ويا هاي لا بي طبعا أفرط طبعا البور هذا دوك صوت البور جوهر البور جوهر ها ان مركي الحمد لله واسوي كل سنه هاي ان سد وانا سد ان كو شيخ 13 سنه كو جرا شغله اتي ات مركي دغان ودمان بتكو دلواني ابي اس دوياشا ها الحاوس ان حن سو جيدنا داودياشا شقدان او تن كربنتركا اني تهي ان ميد سو جيرين اه een hadda loo badan yahay een barashadeeda hadda barashadeeda loo badan yahay iyada loo badan yahay sax ilaan shaqo iyada hadda ay ku soo awartay ay ku soo aroortay wax la bartay hooyo walba waxay ku dhaysaa aan u gaanay wad shaqadii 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 ilaan shaqo dalanka qabto ha ilaan waxa sababa een waxay doonaysaa in wilkeed u briis oo sida dhaqso badan soo dhacay ilaan wilkeed oo ha u dasan u dadduksan ha isbixiyo si fiican marka way fududahay ninkii oo aniga hadda takhasuskayga wuxuu ahaay takhasuskayga sanad iyo bar ha takhasuskayga intan kalanto inuu iyada ma dhamaato marba maalinba maalintii ka dambeysa waxa arkaysaa wax kugu cusub waxaan natiijooyin hor la soo baxay aniga takhasuskayga macnaha ka bixdeega fasaxadeega waxaa leh fasaxay 2 sano sanad iyo bar ilaan waa nin sanad iyo bar hawsha safiicna oo hawshaan haddaa taqaano mitirka iyo sida musmaarka iyo lambarka loo siiyo cabirkiisa hadii uu buriska aad saas dhigi kartid oo aad wax ku toosi kartid wax ka halaabaya ma jirto ka waxay wax jir wax ka inta jirto in buriska oo buris qabshada dhex ka qabsanaysid buriska marba hadda sidaas dhexda ay qabsatid iga fariyamaha aad dhakor in taxan la qaadin in oo yondays noo qaado may in oo buriska hadda inta qabsatid in hor soo amiyo may in oo dhaysa buriska sal soo qabsada in walba wala soo toor in 2000 thank you wala soo toor anagu sideed ruux buriska ugu soo horay niki noo soo horay inta uu ka qabsaday buriska loo soo toor marad geesaga baxad la abdul kumjiti allah haa geesa loo baa ninka loo soo toori sidii uu kalmeesh uu ku qabtay ana ninki shanaad ahaa buriska ninki loo soo toor ilaan ninki soo sameeyo farax soo soo helay buriska waa farax ku qabsaday haa saxwa marka sidaas aan farax u qabsaday ana ina alle bihi atkalan tan alle bihi sidii saddex ku soo baxday saddex isku cabir noqotay inta kale faarsay noqotay haye kabiska lagu soo baxay mara nin wuxuu kabina nin musmaarka wuxuu kabina qalooc nin wuxuu kabina joog marka ninka wuxuu yiri waxaa fiican ninka qalooc u kabina musmaarka markii gees loo kabeeyo
سيفي عن وحو ماشي عبر كلو بعنا أو تجا أو تجا لكن توصلنا أنت مسعني سو أسلم مسعني ها لكن سو حد أسكت دب تدوح البق لسكت دب يتوصل آه سكو أدنت مركا سكو أدنت تيركو كل مركا لسرعي وأنا أتصل تبع بشتا تيركا مركا سرعي سو عبر كيس أدوبة ها وح البق حلا روا إذا أنا تناك حيران تاي آه إسباق هذا أنا إذا بركوته آه إسباق هذا حتى هذا ها إذا مركا حلا إن مت كان أو تير كان هاد السرن مت كان سكال إن هذا أركين على روا مركا تحسرو يسو هاد وساس كأو قالوا عن هاي مت كوكو صهور يا معلم كوه كان فير نيسا آه كان أبو نيسا مت كان صدم بين أركين لما روا مركا تير كان مركا سوري يسد إن حلا بهاي هاي إن لوضع تف إنه يكون حجران تير كان لي أركو آه أنت أسك تير كان معنا من أنت أسك هذا بس ده أريتت إن شغلة أضي أضيع كوعيار لا بس وعلا. ها أضيع كوعيار بدو عجل إن وعلى سمير جري وكل إن تيرش إن بروج شنطة متره خلق شنطة متره وعلى سرجر أفر تير حد خلق شنطة متره أفر تير على سرجر حد سيد أجد ما مثلا سلم كو الله بس سيد أفر شن لح ما خلو كردي الله بتير ها إيش ما شاء معناها وح ندك هروح لساين haddan xugno weeyelna xugno weeyelna isu dhawaasha ilaa markii la safto la is qabsado iyo markii teetel la noqdo smid maahan marka hadda meeshan lix ku jirto u jeeda hal qol waa kan 5 meter ah 6 meter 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 la isu dhixiisina koo laba saddex afar shan lix laba lagu kordhiyo meter meter la jirsan markii hore waxay isu jireen meter 65 marka guriga waxa la arkay anaga anaga mid aan sameen meter 65 mid ka jiri een dhaxdu ama tuur soo yeelana dhabar daac u sameeyna sidaas oo dhaa ha ila isku midabeen ha isku midabeen ha Allah wuu yar ha laakiin dadkii hore ay sameen een monica oo kala guseer monica kabraati markaa sameeyso een nasiib wanaag maanta kabraati ima sameeyso la kabraati markaa sameeyso een monica guriga 4 meter meterki waxa lagu dhufanaa 30 cm 30 cm lagu dhufanaa marka wuxuu ku noqonaa meter 10 waxa loo baahan yahay een kabriyatiga hada laakiin sida uu sameeyay sida dadka hore isma laha isbeddel weyn ah isbeddel weyn ah jira waayay hadda waqxaaga isbeddel weyn ah jira oo madaw madaw guri jiridu biyo ku shubaa ila sharafti ya hostel igli ha bishubki hostel igli bishubki hostel igli hadda lugad mikil gaar biyo hostel biyo shubaa guri hoos ku dumaa ila masharafti biya firdin leedbo ha way ku dhawda hadda 4 cm 45 cm in lojaro guriga hal lamiyeeriga 4 meter gabal lagu diraa 45 cm sidoo banaanka sagdaadiyo dadka hor laakiin hal xab lamiyeeri ay ahayd marka jiridu ku shubi jiray ayagana way iska buuri jireen le kaliya roobkan istaan in ahayn in barwaaqo hadda aan ku jirno waxaan ku shaqeynaa libeel ayaga libeel ma ku shaqeynin in dhalay gudeen waxay naga fiicnaayeen ayaga laakiin waa way naga fiicnaayeen dadka hor ilaayeen aad ma asaran aad ay u cunayeen ana meeshaan aad adeeg ka cunayeen maana fahan kale maana shaqadooda baan u caas aad mise fahan kooda noo caas may fahan kooda ahay een hadda een salaaha cusub intee marka laakiin ah noqdaan kordhi seeshe waxa la keenay salaaha cusub bas badan qurux badan farsamada xaq ku dhacayaan een horta waxa jira salaaha cusub hadda een qoyan laga keenay farsamada cusub oo tii hore aanba isku dhabeen xitaa ka dugan ba isku dhabeen een aniga nafku la hadlaa een 2017 kii waxaan jiray garow sax akis tiir shan ma ahan ayka waxay ku sameynayaan tubooyin ku sameynayaan ha tubooyinka caadi oo kanaalada la sameeyo ay ku sameynayaan marka waxay dhahan cabirkan oo 3 meter iyo 3 meter iyo 3 meter iyo barka xaggaas laga keenay anaga guriga noogu dheer een hadda een guriga ku yaalo oo buru ku yaalo oo abkuugii malaaq abdisa uu leeyahay kontan iyo waxay dhisan tahay 3 sano kontan 3 sano kontan 3 sano hal xabl lamiyeer lagu bedelay cid aan cid rabtana way ma kartaa waxaanu dhisay injineer la dhahayo maxmuud shanaye kontan 3 sano dhisan tahay waa nusqarni iyo 3 sano waxa sheegay cabirkaana loo xoojiyay ha waa gurigana waa la gaabiyay gurigana waa la gaabiyay qorshaha dhirkiisa een cirkiga dhulka dhirka oo size-ka waxa loo sameeyay mid 2 meter iyo 20 2 meter iyo bar 2 meter iyo bar marka guriga duu gaaban yahayna guriga kale waa ka cimri dheer ha oo diisan oo dhan hadda socdo maan oo falfaliir ah oo dweyno laba loo dhigaayo
أكودسان إلا إهدا، كونتني إذا سنو دسنيه، ولي الله مير لقم بدلين، قرب كونتني إذا سنو دسنيه، فبراكدي وهريسي، والله قد إيش بوري، عد على العد ربنا ويدي كرتها. أنا ما أنا هوش أسيت، أنا هدا. ماي أنا قم بدلين، ماي أبكو إيش شيء كي، جنير كده سي إيش شيء كي أقرب لو دنتي. ها. جنير كاسني هذا كي صاحب أريه بعيا كوجي. ها ويلكي سجو قاسم الله ها و فرسمو يكد حلين ها تياد ويلكي سواو قاسم الله اجي اجرو قاسم ان ميد كلانتو اسن ميد كاسما غانو لكن لبا كلانتو كدخلنا جيرتو انت سدح معنا اباها دد با راعه دد نو كهيران ان دد كراعي قاسم يو اجي هيران ارا ابراهيم ابراهيم يو اجي ها قسمديس هدا هايستان انا قال حل املي ان و أبي كم دحلين صح أبي أبكوين كم دحلين صح لأن رضي الله شايف ها هم يجي إن هذا نك ولا الكي حتى إن فريامو أسلوب فينا إن أبي هنا معها شقديس سبورتي هاد مركب وأنا أبو ده يحوجا لتو هلا كبرك ها لكن سنك دو إن دول قاد نهرب ده شغدان دول قاد دلخات ما هربت. أنا هدف إنك قرت قرت يعني دلخات. ها سيف عن. معانك حكبر أنا أوركيس يا شيء. ها. وسحبه برك. إن بوري أليس سكتة وده حتى إن أنا بس اللي مسجنا هدا إن وقت جي. وقت جي ذا. إلى الناق ما قابين. يا. نين ما أرتا. ها مرك. طبعا إنه حكوا إني سو إن عن تنو حكوا إني سو قولي أتكش غينيس. صح. ركوا حبهم بعدين. ما مرمر هذه اللي سيجري لحكم سديتكم عشان الصومالي. أنتوا هذا سيرين كالعك. أتي أتي أت. من حتى جاي هروح صبر. أتي أت أتي. ده مكسو عشوا ودنا بس ودنا حتى. ها. شكل هذا أخواتي خواتي من كاي ما تيو شكل إنسان أخواتي وتدل بوسع اللي شكل ذي ليري إنه شكل ذي وهذا اللي سنة هايو شكل ذي حكم جراني نقطة. ها. أنا أخواتي قبل قدام بقى خواتي من كاي ما تي. ها. مش جرتا الله بديكون. يا تواني سدح ذي لو كنت مسدح ذي تتصدقينك قر عن كده سنة ميل هيل هذا والله كذا أنا كمان أقول كسرة ميل هيل مار هاد مار أوش هذا خواتين أو ها ولا ريدي بقولي ماشى مار هاد دول كات جل عناي قولي مركن لبغ ولا هاي لبغ وعيسو جيدين باري ها قولي باري وجيد عن كسمي guri waa dhisnay waa ridnay guri marka la ridi maalintii ugu dambeysay la miir hata wasaarnay maalinkii la ridi guri waa saaxday markii la ridi guri waa saaxday ha kontasi daamlo saaxday aan kontasi tan waa adiga laba tilab iyo bar guriga waxa waa nool soo wacay bujaaj la leeyu qaaday taleefan aan leeyu wacay guriga hadaan tagi macquul ma ahan markii la soo wacay ilaa guri taagan oo saaxday la hayo احنا جاي كيرو موكتا واني واسبه هكا معناها دولكا جلعاناي دولكا جلعانا الغوغا ها دولكا جلعاناي تيريشي وخوجينينه ها مال سر لما جينا مكاس مايا صح ها بغيتي تسوق جفت ان ولا ريدي مركا لا ريدي واسحي و اديك مركان تقني عيدي الله يجيبي عيدي الله يقاقادي ولا ريدي حتى غري ولا سلاح منا عيدي الله يقاقادي دبن با لو سوري ما شاء الله هدر ولا دقيه واس أوكي قبضي كوه يبغى هوريس يقول ندم ها ما سوقي وهذا هذا حتى إلهي ما كانوا إن كل جزء حيونه كويا ل بول خبلي ولا جور العز بول خبلي حافظ بول خبلي ها هذا مركب حاله يعني بسم شغل إذا وشغل لو بقول سي دتك أيوة صوت ديالان وليير هذا إنجنير كماش عن لسه أول ها واستكفيني ها ما يمم ما يوصلنا خنيس شغل يوصلنا خنيس إلهي ما إلكل من لا إيه سنة كاس مويانة ولي ما أركين هدر والحمد لله وأنا سوف لنا هذا مع لنا أنا شغينا أنا مع لنا إبراهيم دعوية شغل دعوة تلفزيون كده دعوة نايا وقدم بين شغل فريعة ما حسوا جدني صح عن طلسي لها إن عبردان أنا إني كيف إديستان إن عبد كل من تكيد دكان جوهر تكيد دكان إن ويا خانين الحمد لله لها إن اللي سوى حريران لأن أخوانتوا على اللي منا إنه وحي كفايديستان وجع لها هاي إن تفضل لها وحي أدك وحي أدك أدو وأدك يستحتها ويسورة عكرتها مش قدامي مش عارف بعد أنا حتى عارف ها معلن كاس ها جنر جنر زي يريسو
زي يريسو ها وصو يصو دو دي كارتا برنامج ما سنت ادي ما برنامج شي دي كي ما ري والله اها تلفزيون كا سيتي وانا جيت برنامج كا وحا يلي سوسيري اني ودا عدا ان وها برنامج مرتي وها انجينير ابراهيم زي فرسمدي انجينير ابراهيم زي كلن كان كلن كيسو عن وحي غلانا سدا ايو اسكو دافاني ابراهيم وحي غلانا سدا ايو نوت غلي